qaybti toddobaad ee dhaantadi qalbi wada shaqeeya beer kala foga waana doorkii abwaanadooda ag dhaxtaal cirayadu waa abwaan urgoosaar oo mar kale kismaayo kasoo karbaashay abwaan kaamil kula yiri ballankaasheygaaday wax bilaash uu ahaa bugtada iyo xanuunkana bartaada la joog la bariseyska abulada ku behe codku waa shucab yar oo karbaash kala duldhacay kala dhaanta kula yidhi laba baydoo kabiir ku baraan la yidhi adigoo biyaa oo tallaabo baran abwaanada barkoodiya horboodbood ku yidhi musigii laxanku waa sida sidii waana daadiyaha silsiladda jilic jaamac ofishiyal oo idin leh hadday ka dartay Balaroy meyo so bihin lama beg sadeya kudirin bidwin Edwa kubakay nafta burdeer lafu Dilya kulul taqsigi balka kula di'i Ebenen chog bidbada kuherira Kubis bihe leibad garishada bardayi Kulul taqsigi balka kula di'i Ebenen chog bidbada kuherira Kubis bihe leibad garishada bardayi Kabir ko berbera lini adi ko biya om talaba paran agbana da padko di agar bod bod kuyiri Ebe peido kabir ko berbera lini adi ko biya om talaba paran agbana da padko di agar bod bod kuyiri Yeah, it is.